السلام عليكم أصحاب السودة وهذا شركة مريكنكا iyo waliba Iran maanta uga qabsoomay caasimadda waddanka Islamabad ee Pakistan ayaa soo dhamaaday iyadoo wax heshiisa labada dhinac aysan gaarin 21 saacadood ayay wada hadlayeen waliba wada hadalku ma ahayn mid inta hal mar la fariistay la dhameeyay waa la kala tagayay waa la isku soo laabanayay koox walibana dadkeeda banaanka u jooga wadamadii ay uga soo tageen ayay la xiriirayeen sida Iran oo kale mujtaba qamani hogaamiyaha sare ayay la xiriirayeen iyo madaxdooda caasimadda waddanka Iran ee Tehran joogta wafdiga Mareykanka oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayana waxay la soo xiriirayeen madaxweyne Trump wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kalena xubno kala duwan oo xitaa taliyaal ciidan ay ku jiraan iyo wasiirka maaliyadda sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance labadan dhinac mid waliba waxaan ognahay Mareykankuna ilaa iyo 15 qodob ayuu watay Iranna ilaa iyo 11 qodob ayay wadatay marka wada hadalkii waa soo dhamaaday 21 saacadood ayuu socday wax heshiisana lama gaarin waa lagu soo kala tagay marka shir jaraa'id ayaa waxa qabtay hadda xilligan waaga waa u bariyay dalka Pakistan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo wafdiga Mareykanka hogaaminaya JD Vance ayaa shir jaraa'id qabtay waxana uu sheegay in shirkii wax natiijo ah ama heshiis uusan ka soo bixin 21 saacadood ay wada hadlayeen isla markaana arrintan ay u xun tahay Iran oo Mareykanka aysan u xumayn waxa uu yiri warka fiican waxa uu yahay inaan wada hadalnay isla markaana qodobo dhowr aan ka wada hadalnay laakiin warka xun waxa uu yahay inaan wax heshiis gaarin oo Mareykankana aan ku laabanayno shirku maanta oo kaliya ayuu ahaa haddii qodobada inta badan horumar laga sameyn lahaa shirku waa uu sii socon lahaa maanta oo axada laakiin maadaama qodobadii ugu muhiimsanaa ee ugu horeeyay la isku mari waayay waxay noqotay in wafdi waliba waddankiisa uu dib ugu soo laabto waxa la arkay wafdiga Mareykanka oo la sagootinayo garoonka u socda isla markaana doonaya inay Mareykanka dib ugu soo laabtaan madaxweyne Trump waxa uu ka qayb galaya afeerka la yiraahdo UFC-ga Miami oo gabadhiisa la arkay amaba Ivanka iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda oo la socdo waxa la arkay shirka jaraa'id markii uu qabtay kadib madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda oo dhegta wax ugu sheegaya sida sawirkan aad ka aragtaan madaxweyne Trump isla markaana la socodsiinaya in shirkii aan wax heshiis laga gaarin Trump maanta goor hore mar aqalka cad uu ka tagayay ayaa la weydiiyay leeyahay ka wada hadalka ka waran waxa uu yiri waa la wada hadlayaa wada hadalku waa uu socdaa laakiin haddii natiijo ay ka soo baxday haddii aysan ka soo bixinba aniga waxba ma aysan iga gelin oo macna iyo ma sameynayso marka shirkii waa lagu soo kala tagay wax heshiis lama gaarin saddex su'aalood oo kaliya ayaa la weydiiyay madaxweyne ku-xigeenka markii shirku uu dhamaaday tan ugu horeysay waxay ahayd waxyaabaha maxaa kamid ahaa la isku mari waayay arrinta waxa uu soo qaaday nuclearka sida muuqatay Iran waxay tiri nuclearkeena waan sii sameysanaynaa marka waxa uu yiri Iran ma doonayso in ay hub nuclear ma doonayna inay hub nuclear samaysato isla markaana ay xitaa yeelato waxyaabaha laga samaysan karo sida uraniumka oo kale waxa sidoo kale la weydiiyay Iran in lacagihii laga xayiray oo Mareykanka iyo Yurub ay ka xayireen in loo fasaxo ma laga wada hadlay ayuu yiri arrintaasi waan ka wada hadalnay waxa kale oo la weydiiyay intii wada hadalladu ay socdeen madaxweyne Trump ma la xiriiraysan waxa uu yiri ilaa iyo tiro 10 jeer ka badan ayaa xiriir la sameeyay ayuu yiri isaga oo kaliyana ma ahayn oo wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maaliyadda iyo taliyaal ciidan ayuu magacaabay marka shirkii Mareykanka iyo Iran ay ku wada yeesheen caasimadda Islamabad ee waddanka Pakistan 21 saacadood ayaa la wada hadlayay oo waliba dhowr jeer la isku laabtay waxa uu ku soo dhamaaday natiijo la'aan Iran waxyaabaha ay diidantaa waxa kamid ah marinka Hormuz inay furto kale waxay doonaysaa Israa'iil inay dagaalka ka joojiso Lebanon walow iyaguna ay wada hadli doonaan toddobaadkan Mareykanka ay ku wada hadli doonaan Lebanon iyo waliba Israa'iil ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta hadlana waxa uu yiri anaga ujeedadeena waxay tahay inaan hubka dhigis ka sameeyno ururka Hezbollah oo Lebanon ka dagaalama marka sida muuqata maxaa xigi doona hadda waa la arki doonaa laakiin Mareykanka iyo Iran wada hadalkoodii natiijo la'aan ayuu ku soo dhamaaday waa lagu soo kala tagay labada wafuudna waxay dib ugu soo kala laaban doonaan Washington iyo waliba Tehran waa la arki doonaa haddii kulamo kale loo ballamo iyo haddii xiisadu mar kale ay qaraaraato Trump muxuu ka dhihi doonaa waan arki doonaa bartiisa True Socialka haddii isaguna uu arrintaasi qoraal ka soo qoro iyo hanjabaado kala duwan hadduu soo qoro bal waa kan uu madaxweyne ku-xigeenka JD Vance shirkii jaraa'id ee koobnaa
uu qabto uga warbixinayay in wadahadaladii heshiis la'aan ay ku soo dhammaadeen. Whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis who did an amazing job.